ايه ده دوان واحد مركي مسؤولين تحس بيقا عدالة دي دريه الكويد حبناها كوميشن كدورشوين كسومالي لان ايو قد بيان بدل كالي حبنود او كامي ده مدنياشا قولها ديگان كدالكا وحس بيقا عد هرو وقصو بحي سمر كان حيلي كان كبحي كونا بيري حس بالحاكم كتلا ده حي كلمية اي واحي مركة لشرحات كبهيين حالك حولها كوميشن كي يسيدو كلا حس بيقا عد حيلي كان عمر يسوك كوادن ان لسكو بدلو مدنياشا الليح ده يكو عصب اي بدل كو ده حس بيقا عد ايسو قد بيان يوسف كيسا عبد الله يحوكيها ورفافين تحس بيقا عد او رئيس غارسين هي تيفيغان عالمي غا سومالي كيبل ايا شرحات غار هند نغسي هلكا اي مريسو حبنيه بدل كودا اي كوديين حن دوني ان اينا نو كل بلا سعسينو شعب غريس سومالان ايا تاغرياش حسب غو عدبا كل بو وخي نغا سو كوردا ارنتي كوميشن كانو غدبني اي حل دبانادا لغو بدلي غولا ديغانكا اي سدا شرعي دردا اوغا بخاي حسبغا ان ساكا وحانو aniga iyo gudoomiyaha gudida iyo qayb kamada gudidii loo xirsaaray hawsha waxaanu saaka u tagnay commissionka doorashooyinka qaranka waxaanu gudbinay fiidiyowyadii ay kaga hadleen lixda xildhibaan ee bedelay xafladii kulmiye isla markaana ay ku cadeeyeen inay kaga baxeen xisbiga oo ay ku biireen xisbiga kulmiye fiidiyowyadaasan mid mid ugu wareejinay anaga wax nagu haray markaa ma jiro arintu waxay u taala marka commissionka mar hadii cadeymihi iyo xeerarkii iyo shuruucdii dalkay jibiyeen baanu wada gudbinay anaga gudideeda iyo xisbi ahaanba wax noo yaala ma jira arintu commissionka u taala shaadaba commissionka waxaan u sheegayaa maanta shacabiga reer Soomaaliland oo dhanba indhaha ku haya taageerayaasha xisbiga oo cid oo dhanba indhaha ku haya waxaan leenahay commission oo arinkan naga dadajiya xisbi ahaan culays bay nagu haysaa xafiisyadeedii baan ka shaqeyn kari laanahay oo madax dhaqameedkii iyo aqoonyahankii iyo siyaasiyiintii ay ka soo jeedeen xildhibaanadaasi ay sharci wax ku doonayaan marka waxaan leenahay commissionka arrinkaasi xisbi ahaan culays buu nagu hayaa naga dadajiya togo si wata hadalkiisa yuusuf kaysa cabdilaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga ucid waxa weynta ku daray magacyada lixda xubnood ee commissionka ay ka codsadeen in bedelkooda ay ka aqbalaan iyo sidoo kale lixda ay ku bedeli doonaan ee aanu bedelayno waxaa kow ka ah cabdishakuur maxamed xasan maxamed oo numberkiisu ahaa 201 oo kasoo degmada berbera aha iid saleebaan cali guure oo numberkiisu ahaa 221 oo kasoo jeeday degmada berbera maxamed amiin cumar cabdi oo 201 ahaa oo kasoo jeeday degmada gabiiley islamarkaana imika amaayarka mahdi maxamed xaashi jaamac oo numberkiisu ahaa 203 degmada gabiiley maxamed aw aadan weyrax geelle oo 210 ahaa degmada hargeysa ibraahin axmed faarax degmada ciiregaabo marka lixda aanu ku bedelaynaana waa kuwan ee sharcigu siiyey bedelkooda waa mustafa xasan faas mustafa xasan cismaan oo numberkiisu ahaa 204 degmada berbera axmed muumin ayaanle sahl oo 20 numberkiisu ahaa 208 degmada berbera cumar muuse caalin oo 205 ahaa numberkiisu degmada gabiiley oo maayarka lagu bedelayo gabiiley number 4 khadar aadan aw muuse waa 219 degmada gabiiley number 5 jimcaale maxamed ciise caduur 201 degmada hargeysa oo lagu bedelayo xubintii hargeysa iyo ninka lixaad oo kasoo jeeda degmada ciiregaabo oo la yidhaahdo axmed maxamed ibraahim ibraahin axmed laangare la yidhaahdo ayaa waa isagana waxaanu ku bedelaynaa nin degmada ciiregaabo numberkii ku soo xigay oo ah axmed maxamed xasan 219 degmada ciiregaabo oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali kabel magaalada hargeysa.